السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه يا طالب سلام يا طالب، أنا ميرك ستوكريت شو كتنبه. سبحان الله يا هاي هلي قصتي دي طيبة عافمات كوارع عمر دار الكوارع لما انتي ان وحن عاو كهل دورا حقا خور مركا وطنك كتيرا ان يا وحيابها أدوينها يا هيدوه بقى إنه بقى عويان سيد الله قرشيو أما إن مالها أي مرامبا إن واحد شرته هنتي بدن oo inaga soo gaadha adduunaha iyo mid inaga soo gaadha hay-adaha madaxa banaanba haddaba gobolladii Soomaalilan iyo degmooyinkii dalkuba badankoodu way ka arradan yihiin marka aynu si dhab ah uga hadalno arrintaas haddaan ka soo qaado magaalo madaxda maroodi jeex waxa hoos yimaada degmooyin waxa ka farcamo kala gobollo haddaan soo qaado gobolka Hawd dhammaan caawimooyinka hay-adaha iyo kuwa dalalka caalamkaba wax allaale wax ka soo gaara haba yaraatee ma jirto waa gobol ka arradan dhammaan waxaas hanti wadanka lagu soo caawiyey ee horumarinta iyo mashaariicaha dhan kastoo ay tahayba wuxuu ka taagan yahay faramaran gobolladii kale iyo degmooyinkii kale dalkuba waa la mid wax allaalo wax horumarin ah oo laga sameeyey ma jirto waxay noqotay horumarintii adduunyadu lagu soo caawinayay adeegyada bulshada lagu horumarinayay lagu kaabayay iyo kuwii hay-adahu nagu caawiyeenba dhammaan in si qaldan loo wada adeegsaday inay dhammaan ku wada dhaceen gacan reerood waa markii waxyaabihii kale ee dalka oo dhan gacanta la soo mariyey ayaa loo soo dhigtay waxyaabihii caalamku nagu caawiyey hadday waxbarasho tahay hadday biyo tahay hadday caafimaad tahay iyo haddii ay gurmad abaareed tahayba dhammaantood way ka arran yihiin xukuumaddani waxay u qaybisay laba meelood meel ay u adeegsato ummadaha kale ama beelaha kale ee Soomaaliya ee gobollada kala degan iyo degmooyinka ee ka arradan adeegyadii bulshada inay lacagtii adeegyada bulshada loogu qaban lahaa
inay ku fangarayso burburintooda iyo qaybqaybintooda. Qaybta labaadna waxay u adeegsataa oo xaqiiqa oon muhmelna ahayn oo caddaana laba beelo oo la baxa jeegaan ayaa deegaamadii ka soo jeedaan loo qaybiyaa. Waa mid iyo kama dhibcaana oon been ahayn oo xaqiiqa oo caddaana ayaa loo qaybiyaa. Marka sidaa tahay, lacagtii caalamku bixinayay iyo tahayiduhu bixinayaynba waxay ka qayb qaadanaysaa ummadda ama beelaha kale ee Soomaalilan een sheegaanta ahayn sidii loogu burburin lahaa ama loogu dhibaateyn lahaa. Waxaan leenahay hay-adaha iyo dalalka caalamkaba lacagtii miyay noqonin mid Soomaaliland dib u horseeda oo shacbiga loo adeegsado halkii wax loogu qaban lahaa. Waxaan baaq dheer ku maqashiinaynaa in hantidooda ay bixinayaan ee caawimada ah in aanay waxba ka jirin kuna bixin caawimo. Sidaa awgeed waxaan leenahay taa ha laga digtoonaado, hantidiinana iyo caawimadiinaba iska haysta intay burbur ku keeni lahayd dalka. Haddii kale oo laba beelood aa ku soo caawiseenna, dee waa sideeda, labadaa beelood unbaa wax loogu qabtaa, dadka kalena waa lagu burburiyaay oo lacagaa jeegaan ku soo caawiseen. Hadday tahay halkii aa ku soo caawiseen bay marto, labada beelood ee sheegaanta unbaa waxna loogu qabtaa, beelaha kalena waa lagu burburiyaa oo lagu qaybqaybiyaa. Taasi waa taas. Waxaa kale oo haddaba jirta dalkii Soomaaliya maanta halkee buu marayaa? Wuxuu marayaa maanta meel aad u liidata. Sayladdu yaallaa maanta, sayladda ayuu dalkii dhammaa yaallaa oo shakhsiyaad ay dhigeen. Waxaa iman doontaa beelaha Soomaaliya gurigaaga iyadoo lagu dhahday ka guur, waa nalaga iibiyey. Iyadoo beertaada lagu dhahday ka guur, tuulahaaga lagu dhahday ka guur, degmadaada lagu dhahday ka guur, waa sidee hadeer u socoto? Waa arkayseen meel kastaba in cadaymaha la soo dhigayay, dalkii dhammaa inuu iib yahay. Halkaasaa la marayaa. Markii la cunay dhammaan khayraadkii dalka, markii la cunay dhulkii danta guud ahaa, markii la cunay guryihii, markii la cunay iskuulladii, markii la cunay garoomadii, waxaa hadhay waddankii dhammaa in saylada la soo dhigo. Ummaddaa dhan ee ku nool aan cidi arkahay, ummaddanina iyada ayaa huruda, ummaddan dhanna iyada ayaa huruda oo damana. Maanta dalkii badbaadadaas ayuu u baahan yahay. Xukuumad badbaadinaysaana ma jirto oo maanta lagu hadlayn karaa. Intii xukuumaddii hore kulmiya, intii ka badbaaday ayatana maanta cagta sii marinaysa. Khayraadkii dalka oo dhan waddan kale laga iibinaya. Waa arkayseen maanta imaaraadka oolaha waxa soo saaraya shidaalka Soomaaliland, marka la soo saarana annagaa gacanta ku haynana. Ma gacan ku hay baaba jirta, waaba wax laga iibinayay oo laga iibiyo gacanta la dhiibtay. Halkaasu waddankii dhammaa maraya.
dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii, dal waxaan ku noolahay runtu ay darraysoo daadihii la yidhi been, dal waxaan ku noolahay nin daryeel yidhaahdaa dulliguu ka qoran yahay, tustuskii iyo khiyaamadu haddii dunidu ceeb tahay noo dabeecad weeyo dadka iyagu ma libiqsado. Ilaahuw naxariiso, waa gaariye, waa runtii. Xukuumadda maanta jirta waxaa xilka u haya intii ugu nacasaysnayd Soomaalilan ayaa beelaha kale Soomaaliland laga soo xushay. Waxay wixii lo kii kuwii la odhan jiray ha cooga ha coo ha coo miran baa laga soo xushay. Oo hadduu Muuse ilaa kabaa baalshay u baalshaynaya xitaa ummad ay inay yidhaahdaan beel baanu ka soo jeednaa ama deegaan baanu ka soo jeednaa lagama yaabo, afkooda maba soo mari karaan. Waxaa loo doortay ee raggii aqoonyahanka ahaa ee dalka u damqanayay la oga tegay waxa weeyaan inaana cid aan odhan karin waxaan inaga daah ama dalka u nax oo dalka ka naxaysa lama rabate. Waxaa la rabaa kuwa wixii uu Muuse yidhaahdo okay odhana yasmana oo weliba deegaamadii ay ka yimaadeen ee laga soo xushay hooyada ayay la tegayaan. Waxaas halkaasaynu waddankeeni maraya. Dalkii Soomaalilan maanta wuxuu u baahan yahay badbaado daba ayuu baahan yahay, gurmad buu baahan yahay maanta oo fadhiga laga qabo. Waxay maraysaa maanta dalkii oo yaala saylada ayaa maanta maraysa. Haddii aad tuulo taallay ka kac baa lagu odhan tuulo hal malihiid waa tiina laga yibiye, beertaadaa lagu odhan ka guur, gurigaagaa lagu odhan ka guur, gobolkaagaa lagu odhan ka guur. Dee waxaba dad baa mulkiyadu sita ilaa waaba wixiiba gacanta la dhiidiyay. Markii la mariyo wixii kale ee garoonkii la cunay ee dekadii la cunay ee wax kurhaamii la cunay ee dantii guud la cunay ee garoomadii caruurta ku ciyaarayeen la cunay ee iskuulladii la cunay ayaa la marayaa dalkii dhammaa maanta in gacanta la dhiibo. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyaan halkaad ku noolaan lahayd adigaa yaqaana haddaad maanta dalkaaga badbaadin weyd, dalkaaga haddaad maanta badbaadin weydo halka aad ku noolaan doonto adigaa yaqaana. Soomaaliland baad laaji ku noqon, dad aan waddankan lahayn baad ku noqon. Qunyar la yidhaahda iskaga guuraada armalihiidi ayaad ku noqon. Taasna waxaan leenahay oonu adduweynaha u sheegayna kambaniyada gacanta loo dhiibayo iyo dalalka gacanta loo dhiibayo in caalamku wax ka qabto. Dalkii Soomaaliland boob baa ku dhacay, waa la boobayaa. Waxaanu leenahay adduweynaha waxa laga qabto arrinta iyada. Waxaan kaloo leenahay oonu adduweynaha ugu baaqaynaa, oonu hay-adaha ugu baaqaynaa caawimada burburka ah ee ay bixinayaan inay naga joojiyaan, waayo ummaddii Soomaalilan ee loogu talagalay ma gaadho. Wax allaale wax ay u qabataa ma jirto, khasaare ay u keento mooyaane. Waxa weeyaan waa lagu burburiyaa weliba beelaha Soomaalilan, lacagtii lagu bixiyo in wax loogu qabto oo lagu caawiyo dadka baahan ayaa weliba lagu burburiyaa. Wixii ka soo harana labada reer ee jeegaanta la baxaa wax loogu qabto. Sidaa awgeed waxaanu caalamka ugu baaqaynaa inay caawimadooda joojiyaan oo hay-aduhu caawimadooda joojiyaan.
mar haddii aan sidii loogu talagalay aanay u baxahay. Shacbiga reer Soomaaliga, waxaan leeyahay rag iyo dumarba, ka dhiidhiya arrintaas. Waddankiina badbaadsada maanta, maanta ayaa dhowdihiine dalkiina badbaadiya maanta. Haddii kale qof kastooba ka sii xirxiro, dalkan cid kale yeelan doonteen. Waa arkaysa wasiirkii dhammaan arrimaha dibadda wuxuu ku hadlayay. Waa niyo go'aamaduu soo hawooday ee geestana caddeeyay, gabaldayay sidiisii niyo gelinba meeleeda, niyo lacagaha aaska in jeeb iskugu geeyay, niyo galabta nala joogayay haddana dubay ka sheekeeyey. Walee laba gacmood si waanu kaama gura sheeko, laba wajiilo midhan ayay ku hadlayaan. Wuxuu ku hadlayay waa maqlaysay, wax la qaadan karaya maaha. Haddaba dalkii Soomaaliland dowladna kama jirto, qaranna kama jiro. Waxaa ka jirta niman boob wada, beelo boob wada, oo aan nax ahayn, oo dalkii dhammaa ee Soomaaliland doonaya inay liqaan dad iyo dalba. Wax badan maanta la iskaga sheegi maayo. Qof kastaba maanta waajibkaaga waad garanaysaa, waxaana ku taala sidaad isku badbaadin lahayd, eed naftaada u badbaadin lahayd, eed dalkaaga u badbaadin lahayd, eed ubadkaaga u badbaadin lahayd, eed hantidaada u badbaadin lahayd, eed mustaqbalkaaga u badbaadin lahayd ayaa qof kastaba maanta ku taala. Qof kastaba maanta waajibkaaga waad garanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.